saraakiishan ka socotay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay booqdeen xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ee ku yaalla magaalada Beledweyne isla markaana maxaabiis fara badan ay ku xiran yihiin saraakiishan oo ku urgalay marxaladaha kala duwan oo ay ku shaqeeyaan ciidamada asluubta ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay tababarro sii doonaan ciidamada asluubta ee ka howlgala gobolka Hiiraan sidoo kale waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay hirgeliyaan xabsiga dhexe ee degmada Buluburte Kornel Daahir Cabdulle Raage oo ka mid ah saraakiisha maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ka warbixinaya kormeerkan ku sameeyeen xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ee waxa kale oo meesha yaala ee xabsiga laftiisa dhibaato badan ba ka jirto oo xagga nolosha maxaabiista ciidanka laftiisa waxa badan ka dhimayeen ayadana in xaqiijino dhismaha ee xabsigu sida uu yahay iyo abnigiisu iyo sida uu ku xafidi karo inaan ogaano hantida kale ciidanku leeyahay oo ay beerahan arkaysaan na waxaan rabnaa iyagana inaan ogaano wixii 20 sano dalku burbursanaa kala ayaa ku yaala gobolka xabsiga degmada ee Buluburte waxaan rabnaa asigana mar dhaw inuu dhaqan galo waayo xukuumadu waxay doonaysaa meel kasta oo dalka ka mid ah in uu gaaro sharcigu sharcigu markuu gaaro waxa loo baahan yahay ilihii lagu fulin lahaa loo baahan yahay sideedana xabsigu waa meesha ugu godan sharcigu oo ku dhamaado waayo hadii buliisku eedaysana soo qabto oo maxkamadda keeno in meeshii la keenayay oo qofkaas markii wuxuu aqaamatay ama xukunkiisa uu ku dhameystay meesha ku dhameystay xabsiga waa marka hadda waxaan rabnaa bacda ma sidaas tahay xabsiga Beledweyne inaan dhaqan gelin ayaan rabnaa waxa uu ahay Buluburte inaan dhaqan gelin rabnaa Kornel Faarax Cilmi Mucu oo ah taliyaha ciidanka asluubta qaybta gobolka Hiiraan ku sugan ayaa sheegay in ay balanqaadyo fara badan ay ka heleen saraakiishan ka socday ee kormeerka ku sameeyay saldhigga dhexe ee magaalada Beledweyne waxaan soo dhaweynayaa guddiga saraakiisha ciidanka asluubta oo noo yimid oo nagala hadlay dhibaatooyin badan oo aan qabno xabsiga ciidanka maxaabiista waa soo dhaweynayaa kama furno ku soo dhaweynayaa waxay naga ballanqaadeen saraakiisha noo timid oo guddiga ah kadib markayna fiifiiriyeen oo xoogaa in la kontaroolayn waxay naga ballanqaadeen diriiska ciidanka iyo taakuleynta waxyaalo badan oo ciidanka xaq u leeyahay naga ballanqaadeen kormeerkan saraakiishan ciidamada asluubta ka socotay ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa ku soo beegmaya iyadoo dhawaan milishiyadka Al-Shabaab laga saaray degmooyinka Buluburte iyo Jalaqsi Maxaas waxayna sheegeen inay doonayaan inay dib u hirgeliyaan xabsiyada degmooyinkaasi Cabdishakuur Ismaan Cali SNTV Beledweyne